ay cilaaqadu fiicnaato macalinka iyo ardayga hadday fiicnaato toos natiijadii waxbarasho ardayga ayaa ayaa maxaytoodu kobcaysa sidaas iyadu ku gaadhay aqoonteedii ay kusoo saartay waaya nin kaloo isaguna gaal isnaa kan isaguna daraasad buu qoray intaas idin kaga filan baabkan aynu ka markaaba waxaan aan daraasooyinka u sheegay waxa weeyaan inay hawshan hawl aqoonadi inay tahay in la ogaano master yani xiislahan iyo haddaad rabtid master ku qaadatid masternaad ku qaadan kartid haddaad rabtid phd inaad ka qortid phd aad ka qori kartid haddaad doontid inaad warqad cilmi aad ka qortid warqad article cilmi ah oo muxakam ah aad ka qortid 30-40 page aad ka qortid qaabkaad u qaadasa ama qur-aanka raadi ama axaadiis ka raadi ama kutubtii hore culamaa u salafkii muslimiinteena ka raadi ama ka raadi sirfay aad dhex gashota wallahi anigu shan iskuullo waxaan raadinayaa iskuullada maxayta laba baraifad ah iyo saddex dowladda ah ayaan tegayaa deedna waxaan soo samaynayaa waxaan idhaahdaan fgd focus group discussion ayaan soo samaynayaa waana qaabka methodologyga wax lagu baaro qaab ka mid ah deedna tilaahid markaan ogaaday ee soo baaray 300-400 arday iyo 100 macalin markaan soo interview garayee la soo dooda waxaa ii soo baxay mustawaha cilaaqada u dhaxaysa macalinka iyo ardayga ee soomaali laadun ayaa kuu soo baxay daraaso dhan waayo marka daraaso dhan waayo jaamacadda aad u qadimi kartid haddaanad shahaadooyinka waxaa danaynaynina dad baa ka daahida waxbarashada waxbarasho ay ka tahay oo shahaadadoon aanay ka ahayn ku ay kuu noqonayso warqad aad ugu tabarucaysid macalin iskuullada wallahi taxdigaasaan sameeyey fii sabiili illah baan u sameeyey haddaad ka faa'idaysataan ahlan wasahlan wasaaradda waxbarashada in aladiina aamanuu aad ugu sadaqaysatid adigana ay kuu gasho internetka ay kuu gasho oo bitola la yidhaahdo wallaahi warqadda waxaa qoray samaantaba aynu raggaa aynu u sheegaynaya hablahaaba warqaddaa cilmiga hebel hebel ayaa maxaytooday ayaa qoray ninkan aynu ka sheekaynaynaa abdul azrag culamadu wax wanaag fara badan ayay maxaytool ayay ku sheegeen almaqari wadaadkii maqari la oran jiray wuxuu yidhi huwa alimaamu alcaalimu alkhatiibu alxujatu alacrafu almu'arikhu annaadibu annaafiru alriwaayati qaadi aljamaacati bixadrati qurnaada markaa berigo hore aqoonyahanadu waxay ahayd encyclopedia wax fara badan oo isku jira ayaa ahayd qaala canhu lculaymi raximahullah qaadi alqudaa qarnaxada ayuu jaaj ayuu ka ahaa maxkamadda ayuu joogay alimaamu alcallaamatu almuxaqiq ayuu ahaa buu yidhi kaana min ahli lcilmi waalislaaxi ayaa lagu sheegay xasanu shakli waa markii koowaadeen arko wadaad lagu tacdiilinayo wadaadkaa qurux badna yani awal mara arko kutubtana ugu arag xasanu shakli he was looking good yani he was handsome awal mara arko ayaa maxadi markaa arko waduqa waa xasanu shakli munawaru shaybati cirro badan buu lahaayo ciradiis way iftiimaysaaleen subxaana allah caliya lubbahati waalwaqaar haybadiiyo waxaa ka muuqatay wakaana qaadiyan bimadiinati qaranaaba bilandalusi waa tacdiilkii farabadan baa mafatoogash imaami sakhaawi waa soo gaaray imaami sakhaawi waa ardaygii ibnu xajar alcasqalaani ibnu xajar alcasqalaanina waa ardaygii ibnu khalduun ibnu khalduuna azhar buu ka dhigay kitaab almuwadac ayuu ka dhigay inta aanu muqadimada aanu maxay toonay maystirin fahada limaam ibn azrag alqarnaati waxa weeyaan intuu ka yimid qarnaada masar yimid masar buu ku dagaalay azhar buu joogay waxa uu la saaxiibay isku xir noqdeen alimaam asakhaa warka uu sheegi doonaa waxa weeyaan in aqoonteedia warka uu soo sheegay shartii qodob ee kugu soo qadimay alixtiraam almutabaadil altanaasux aan ku soo sheegay walistifaada majliska oo maxay toonay la ilaaliyo markaa qofkan warkan sheegaya ayaan rabaan ogaano culayska uu lahaa iyo qiimaha uu ku lahaa taariikhda caab kutub farabadan ayuu maxay toonay qoray oo laga faa'idaystay alibriis almasbuuq fii kayfiyati aadaabi sayr albuluug isagaa leh waa kitaab siyaasa sharciya ah kadalika wuxuu lahaa badaa'icu silk fii dabaa'ici almulk isaguna waa kitaab fi siyaasa alsharciya takhyiiru riyaasa wa taxdiiru siyaasa siyaasi waaya kitaabkaas isaguna maxay tuday ugu lahaa rawdatu iclaam bimanzilati alcarabiyati min culuumi alislaam kitaabkaas waa mujallad dakhmi oo weyn imaam alsakhaawi wuxuu yidhi waqaftu calayhi bikalmasaan
magaalada roo ku taalo Jazeer ba tan misal ayaan ayaa kitaabka ku helay buluug wa xafidtu min darsiga maanta ay jeedinaynaana gabigiisa ba waxa ku jira kitaabkaas ku jira rawdatu al-i'lam bimanzilati al-arabiyyati min ulum al-islam ayu muhtara ayu ku jira anti hooyadii ay goodayna gabay fiican ayu muhtara u tiriyay gabigiisina halkan ayu ku soo qoray rahimahullahu rahmatan wasi'a المبحث الأول أنت صرتها كوهارتو المبحث الأول علاقة كذا حيسمى علمك يا متعلمك الاحترام المتبادل أنا كتبت وراك وصل الاحترام المتبادل عملية دوح برشاد وهدي هدي للرب إني إني للجهد أي سامي أي سامي سو هدي للرب اللي يلي وح أي كت برنتها أو أي كت برنتها علاقة معلمك يا متعلم بوده حيس ما هدي لو دقي يا ماها أقوته معلم كلية هي ماها dadaalka fikirka ardaygu leeyahay oo kaliya ma aha aftahanimada macallinka oo kaliya ma aha al-ilaaqa macallinka iyo ardayga cilaaqada ka dhaxaysa inta ay leedahay ayaa amaliyadu ay maxay tahay ay asalna waxa uu ah ixtiraam ixtiraam ka soo waa mutad yaqul ibn al-azraq rahimahullah fi bayan ixtiraam al-mutaallim li mu'allim khasa ku bilaabi doona ardayga oo ixtiraamaya marka hore معلمك كذب واحد يكون حجي معلمك احترام أديس وحيل ابن الأزرق تعظيم قدره أرضك وإنه وين يا معلمك قدر كيس وملاحظة جانبه بعين التوقير والاحترام وإنه كأجا صحة شرفي أي كجوت يوم وينيني بل حسوا جارسي معلمك الله حرمي الله دعوم مقامك أولياء إن أي كم تعبيري من تعظيم حرمات الله حكاس ابن الأزرق ودقي ومن يعظم ها حرمات الله فهو خير له عند ربه معلم كان الله قيمه وحا سيدنا له قيمه وحا اي كم تعي محي وينين لوينين قدر الله سبحانه وتعالى ما كان فكرك اسلامي وكهر يا افكار بيداغوجي تربوي رجل بيت مسلمين لا ارمود بوي وهريه حتى تاريخنا هو يجهر حلق المسلمين تؤرك وقرن شناب إمام الغزالي أفر بقول يكتب في هجرة أيوب رشيد شو بقول يشنا واقعي يعني إحنا بنتكلم حتى من درجة يجهر اليوروبيو في غياهب الظلمات الجهل حلق أيوب جرا يقول بام الغزالي كهات يا محي واحد برشاق يو هجد يو معلم يو علاقة وكهات تاريخها وأجهر ليه الله واحد مهر يعني علماء المسلمين واللي بحكى على جيش ابن سحنون بن بكيد بن سجد نفتيه الإمام المالكي ابن عبد البر الإمام المالكي القرافي الإمام المالكي يلا بدر ابن جماعة يا غزالي ابن عبد الأزرق لحلا وذات وح أي عان أي كله الفلسفة التربوية التعليمية الإسلامية أيام مجد لوجي يعني أدوكا لوجا فتيا taqorto haa barka kowaad halkaas uu taadiimka iyo weynayntaas wuxuu dareen u soo qaatay xadiiska Abi Musa al-Ash'ari ilaaha ka raali yahay haa qaal qaal rasuulullah sallallahu alayhi wasallam inna min ijlalillahi ta'ala ikramu dhishaybati al-muslimi wa hamil al-qur'an ghayr al-ghali fihi wal-jafi anhu wa ikram dhis-sultan al-muqsit suhadiiska ma wadahaydo halkaas ka soo dhaxbax ibn azraq قلبه هو الاحترام المتبادل كأيوية وينينت إلهي لو وينيه وحاكمدا قفك مسلم كأي إسلام كعر ريستي إلا شرفه لو وينيه يا قفك قرآن كهيا كنا ترحتين كنا قابلين إساقنا إلا شرفه وإكرام ذي السلطان المقصد هقان عادل أهلها إلا شرفه ولا إكرامه صدح ناسبة وينينت لو وينيه وحا اي كم تحي ادو الهي ويدي انغا محل شاهد كن ما حي وحامل القران غير الغالي فيه والجافي عن حركه يفسوق ويشهد الله قول الله سبحانه وتعالى وضي عبد شعائر الله من تقوى القلوب وينيت اهل العلم الا الشرف او لوينيا وشعائر الهي لو اضافي اركتها سبك مسلمت معلمك ككو بلاك حتى مكو غور marka ma aha maxay tolay basaalid ma aha interest ma aha ma aha wax ka daro adna ka qaado mushahad ma aha ubadka ku korso ya
ubadka ku korsoo xiriirada guriga aad iska bixi jiray ma aha isaguna imtixaanka ka qaado adiga macalinka imtixaan baa idinka dhexay maantaad imtixaanka qorta isbuukiin dambaysa interestka maadiga ah ma aha ibn alazraq albarnaadi alandalusi wuxuu ku leeyay may qadiya wa qadiya tacaamul maca allah wa adigana sharafteeda halkaas islaamku maxay tolay uu ku leh kadib markuu soo qaaday ibnu azraq wuxuu soo qaaday ixtiraamka aathaarun can salaf raximahum allah sida ay isku sharfi jireen iyo sida ay isku weydiin jireen markaa wuxuu soo qaatay sidii imaamu shaafici maalike uu weyneyn jiray u sharfi jiray radiallahu canhu xataa inuu yidhi imaamu shaafici soo ka hadlay sheekhiisii maalik maalik bnu anas mucallimi ayuu odhan jiray xataa markuu curaaq tegay oo muxamed ibn alxasan shaybaani iyo abu yuusuf labadii arday ee abu xaniifa markuu u tegay isagoo maalik ka soo dhigtay muwadaca ka soo dhigtay markuu u tago waa ku faani jiray imaam shaafici oran jiray maalik bnu anas mucallim waa macalinkaygii ba oran jiray bal waxaa laga hayay ayuu oran jiray ustaadii waa ustaadkaygii ayaa oran jiray wamaa axadu amanu calaya min maalikin cid gallad igu lahoo dhulka korkiisa saaranoo maalik ka gallad badanna maahaya ayuu odhan jiray weyneen u weydan jiray canhu akhadtu cilma isagaa wax ka bartay wa inamaa ana gulaamun min ghilmaani maalik arday xilow xilow baan u ahay jiray xilow ardadaa xilowbay hoos fa fadhiga ayaan ka mid ahay buu yihi wa qaala wuxuu yidhi jacaltu maalikan xujatan fii maa baynii wa bayna allaahi tacaala eeg cilaaqada eeg waa cilaaqatu cibaada waa cilaaqatu ilaahay u dhowaansho ka qaado ka orod ma ah jacaltu maalikan xujatan baynii wa bayna allaahi wallaala waxaan aqoon sheegaya waxaan fatwo sheegaya waxaan dadaal bixinayaba ilaahaybaa ka dhigtay ugu dhowaanayaa xujo ugu dhowaanayaa aqoontii ayo imaam maalik aragtidaas ayuu maxay tolkaas waxa weeyaan weyne wuxuu arkay cabdullaahi ibnu axmed ibnu xambal axmed ibnu xambal inankiisi oo musnadkanaan ahayna iminka ka soo wariyay aabihii badankiisa ayaa wuxuu arkay soddon sanno imaam axmed ibnu xambalo u ducaynaya muxamed ibn idriis shaafici soddon sanno u ducaynaya markaasuu aabo ninkan aada gabal kasta markuu dumaad u ducaysa yaa waaye yaa waaye duqa markaasuu yii yaa aabo buu yii aabo buu yii yaa abati innahu kaana ka shamsi lildunya wa kalcaafiyati lilbadani duqaad u duceeyaa buu yii dhulku siduu cadceeda ugu baahan yahay buu noogu ahaa buu yii jirkuna siduu caafimaadka ugu baahan yahay buu noo ahaa buu yii hal canhumaa hal min duunihimaa min badal aw duunahuma canhu min xiwa labadaad cid baa ka maarantay buu yii caafiyama jir baa ka baarma jirku dhulkuna cadceed ba ka maarmaa sidaasuu maxay tolay inoo ah fadliga uu maxay tolay uu leeyahay ardaydiisi waxay aragtay haddii buu kuu rool yahay imaamu shaafici xagga kale u rog soo kod uma ducaynayo imaam shaafici baa waxay arkeen ardayda imaam shaafici macalinka hay leedahay ha waxay arkeen isagoo axmed ibn xambal u tegayo oo ka soo baxayo axmed ibn xambal u tegayo soo siyaaranayo xertun baa wadaaduwa isku dardartay moogta cidda ka shaqaysa xertun baa taasu kulahay saasu kulahay xalaybaa ku maqlayso saa kula wax kuwan un baa uu luqunta isu geliyo wadaada markaasaa wuxuu yidhi sheekh inay ku yidhahdeen yaa sheekh innaka tazuuru axmed ibna xambal yaa laytaka tuqallilu minhu oo adagaagiyada siyaaradaha ku badin isagu ha ku soo siyaarto markaasuu yidhi azuuruhu fa bifadlihi yazuurunii fa bifadlihi kila alxaalatayni alfadlu lahu ha i booqdo anigu haan booqdo mar walba axmed ibna xambal baana buyi fadliga shuuf aladab idan fatacaamulku wuxuu ahaa maxay tacaamul lagu doonayo ilaahay subxaanahu watacaala raalinimadiisa kadalika arubayci almuraadi saddexdii arday ee hoos fadhiistay imaam shaafici markuu ciraaq uu ka tegayo masar uu degay saddex nin baa cilmigiisa qaaday saddexdaa nin baa ilaa maanta cilmigiisii ina soo gaarsiiyey waxaa ka mid aha arabici almuraadi intuu sidaa kun qof waan kugu bedelan lahaa kun qofa markaa mushkiladu ma aha maxay tolay tirada ma ahayn waa maxay waa tayada ha boqolaal kun baan wax u akhriyay waxaa ka fadli badan maxay toddoba ama shan baan waxaan hayoo dhan he aan u dhiibo iga wariyey ayuu rabiicuulmuraad waa weyne shaafici markuu usoo ardaygiisa ah oo u khidmaynaya ayuu maxay tuli aada u xurmayn jiray sheekhiisa maa musiibo wey macalinkiisa waqti ma hayne ka raadiya sida ula dhaqmi jiray alkhaliil ibnu axmed alfaraahiidi
sidoo kale ma jiray sheekhiisa baar oo idinkuna maxay tahay soo saaro oo ummadda maxay tahay soo badhig way door kale waxay yiraahdaan halka laba arrimood ay geeyweynta ay weynaynayaan waxay yiraahdaan macallinku ha isdhigo inuu yahay aabo qofku wax u dhigayana ha ka dhigo ilmo uu dhalay oo kale halkaasay mariyeen الإمام الماوردي باله الإمام الماوردي صاحب الأحكام السلطانية أي وحو ليه وقد رجح كثير من الحكماء والعلماء حق العالم عالم حق ليه أبي أبا لو ترجعي محل تقال محل الوالد مركع أمط على قشور أضحوا لك سيدي بعض أقول لك وإنك إليه أليارا أمط على قشور ومركز فرصة لسأل أركيس المستقبل كيسي هل كانوا قاريو مقع هذا سيب وريبيو شرفت هذا هل كانوا قارسي دولينا فيور فانفاري ما كانت مقاحيات في الدين فأنا أدري وفي عيوي يا أنا أدري أنت أنا وفي أنت هايرنا سبريتشوال كهوصة بي برستيج بينا الفرنسيس برستيجو ما كانت مقاحيات في الدين بعد ذلك تركي يكون اسمعك كيف سعود لك أنا يا عيو كلمة داري أدلي رحي عذيقا you cannot imagine من ملين كنيسي قنت هوسيك ها قويل سعدي بها inta wala soo doonay oo fiican soo fiican ba soo inta ay aad leedahay oo aabo roo wal garanayaa iyo aad dafiiri hada sidaas oo kale ugu dhig ku leeyahay qof ka yara ku hor fadhiya inaad baahay tahay aabo inaad u tahay ayuu ayuu maara soo imaam al-ghazali isagu wuxuu leeyahay macallinka ka mudan haqa waalidka والدك وحو ليه يقولي أتاك بهذه الدنيا الفانية أيوك كانت والمعلم حفظ لك الآخرة الباقية أيوك ليه هاي مركا مركو هل كان صوت الإستاقي ابن الأزرق إنه هاي الحجر وهذه مبالغة على الربع إيه وعلى لي وأخي محطر وأخي غزالي مو وضع قاعدان حال وحال الربع إذن وحكو أخرناها إنه هو سوي جيدنا قفك أخريسا إنتو دونها هذا دون نبي محمد هاي صلى الله عليه وسلم ما دون رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤخذ من قوله ويترك لا قدسية إلا لرسول الله مهما على شأن شيخك شيخ هذا أنتم دونها هذا معلمك هذا أنتم دونها هذا أرضي وحلا جرى إنه كع على ليوات معلمك يسقوا يسقون ما حيوطة عقلي يسي وحنا قاطع وحنا كتب والمرار لو بقول شو بيو وحتى أنا لقى شو بيو وحتى أنا تجا اللي بقولي لي سكري أنا توجي لا يا روحي نقول نقولين كن عاقلا كن عاقل ما كان ابن الأزرق مركو أخرية كذلك ما دي سوى خيري وهذه مبالغة أباها يا حقا مظلم هو يدا يا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين وبالمعلمين له مورا انتي وبالوالد وبالوالدين إحسانا وين تعال انتي يا رجل انتي هذا باب التصوف كان واسكو أورا سما كذلك وحو كحجينيا مركو انت او كبخو وحو كحجينيا مع ارضي يستمع لك الى تقنية حدث هذه المعلم كي مركا هلكا احترام او دلسي او الشرفي او هلكا لدقي وحالا قربا او دي ارضي ومعلم كي او شرفي معلم كي محالا قربا اسنا وينو اناني نغضو سيلفشينو نغضو الربا مستوحا لربا سيدي اللولا نقم اسنا اللولا اسنا دخين اسنا ولو نقمو مركا ابن الازرق سو قاتاي حتى يمكو هشيني يقولوا ارضي انه معلمك شرف او هلكا او دغو وحا كدلانيا يقولوا معلمك انه عليا ما هي ابالكي يا وينيتي قدردي لا قدريو لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه سو قاتاي دليل سدا معلم ادونت ان لو شرفو ادغنا وحا كو واجب العلم احترامك أرضي إناد محتولي إناد معلسي نعم من أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة قفل الدورة جنة إنه قال النار نكبت بادو فلتأتيه مليته يريد سوى أتماده يسألوا الله رمية آخر رمية ها وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه ذاتك هتلقق مرسيدة وجعليه إلا قلقق فيا أيها المعلم والد هذه لقاء oo halka la qoray qabii in muradi iyo maalik halka haday ku dhigeen la rasuulku sallallahu alayhi wasallam uu ku sharfay adigana maxaa laga rabaa uu ku leeyahay ixtiraam mutabaadal adiguna ilmaha aayihiisa mustaqbalkiisa aqoontiisa haybadiisa ku dayashadiisa
عندوديسا نصيحة ديسا إن أكون حدي إن أكون بغدي عبد إن أدي أنا حكى عليه أتا أدي أنا أي كاتي ما أدو وأنا إن قانون هون وحبت هال كا إن جما جما ده هيا واي إمام النووي حديث كامر كله تعاملية وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه وحيري وهذا من جوامع كلمة صلى الله عليه وسلم وهذا الذي لا هي جوامع النبي فيه وبديع حكمه وحكمته النبي وهذه قاعدة مهمة في الحياة وقاعدة مهمة نرشا كوعة فينبغي الاعتناء بها هاي الآن فهمه وامحي قاعدة وامحي أن الإنسان يلزمه أن يفعل مع الناس ما يحب أن يفعلوه معه أرجع شيء لقول كل كوليو سرت على الله إلى اليوم أن لو حمني أن زوجي وجعلنا أيها الأطفال أقول لك كنا سنا أكلا كل دكانتي اللي أنت كل حمد الله ما حد يرى هذا ذكر كعبير ستاي من جست وعي طلب كلا بعد احترام كلفتي سكوجرا معلم كلا جربوا أبدأ المعلم كان يريه اللي ويني وحول يريه ابن الأزرق آداب المعلم في نفسه أن يتواضع للمتعلم أريد عليك تعصبة أن يتواضع معلم كلفتي سام حالة قربة إنه استول ديو مركز هاي أرض يقول بيتل أولا جوجو التواضع من أفضل آداب المعلم معلم كنت تجد إنه سليا هاي ومرك أبتدأ ويما دو أنا إسكاقات تجد الطف إنه كسر رياء وكأقوم تنيا هاي oo saaso kale tawaduuca oo kulka uu isku dhigo oo dhageysto waxa ay leeyihiin waxa ay tabanayaan inuu muxuu dhayso wa aliyaq akhlaaq al kamal lahum akhlaaq macalla waxa uu ku sharaf badan inuu haa isku dhigid wa macal ardayna markuu macallimiinta isla dhaqmay ka basti sharaf badan macallinkii isaga waxa uu dhageysay iska basiida in kam xan ka hadlayna macallin laha ardaydiisi la dhaqmaya qodob ixtiraam kam ku yimaado waxa laga rabaa buu yiri isagu inaad أزر الراسي وضمكي أن يكون متواضعا غير متكبر ولا معجب بتحصيله شهادة أتكسر يتلي أرتك أتكك شهادة تضطعي يعني كهبي يعني كهجي يعني كهي كتاكي كتاكي يعني كهي يعني كهودي الله يبارك فيك يعني كهودي ترى تواضع سو دي أردفيا سو أخريو سو إيغو أدقو أو إسلي والا قدوري كرا adigo oo isla mesaanada kala baad u fahantay adigo oo isla abdila ku sixin karta adigo oo isla inaga midhi nasiixada ay naga gudo inta kale way naga dhacday ajisaakubul hadu qofii naga gudo khalas way maka wuxuu yiri tacliimuhum nasiixada waxa kamida muslimiinta tacliimuhum ila jahilu haddad ogtaa inaanu aqooni inaad wax u dhigto waad u nasee waad u nasiixayse وتقويمهم إذا عوجوا وإنحراف كي سلوكي جها مذوا تعليم كي أقانتا مذنوا محي السلوكيات والبيهافير كي يتقن كيس ولا ركت إنه بام شيء جيو ولا ركت إنه صاحب سامي جيو ولا ركت إنه إنه بلال الله هين ولا ركت إنه عيال كا بولي بوك سمني عيال وبعد كقارو ها بركي ريا رزق مجرى وربي سات بعد سوق هذا هذا وين نجي هذا fiir pulling beeda gaad pulling saas oo kale inuu dadka yasayo isku haysto isagu inuu reer weyn ka dhashayo ha teena dhaadheerada tii gaagabneed inaga ha saas oo kale waxa soo idin waa nooc midan al inhiraf suluki taqwiin intu yar yahay in la taqwiimiyo maxay tahay waa nasiha waa macallinkana waa saarantahay aabihiina way maxay toolay way saarantahay wa taqwiyatuhum idh ihtaaju haday ku baahda ardayga wuxuu support kaaga baahdo ardayga waxaad aragtay diif ka muuqato ardayga waxa aragtay aan quraac soo quraacan ardayga waxa aragtay shaarkiisu ku yar jeex jeexan yahay waad aragtay dhuruftiisa dhaqaale inaanay oo raad ahayn dadka inaanu leef lahayn ha ku daawanin hadaad wax tari kartid adigu wax tar hadaan tari kareyn wajigaaga u iibi adigu dhexgalumad dhexga ha soo gaarsii leefalka fasalka wa taqwiyatuhum idhaajtaaju وسيدي إمام شافعي لقول هذا وكيما مالك حقوقك بالحجر إلا حتى مركو ويناده إمامين وآين إمام شافعي وحل عكت دبوا ذي إمام مالك صدح جرب وقع إمام شافعي فلس بانكرابسي ها تتكو أرونا أرضي وحسين جري مركاسو مركو بخار كيسو قعب إمام مالك ما سودري جري العكت
wuxuu jiray wadaad muxuu toolay bilaa bakhaari waxba dadka u dhigi maayo eh horta nooshaad iska hagaaji isagoo maalintu habeenkii oo dhan masaa'il baarayo cimaamadii intuu xudhay imaam shaafici qaahir masar ka soo baxay markaasuu islaantii uu qabay ku tiri guriga waxaan cunto kuugu kariyo ma daalo laysa fil beyti bur markaad soo noqoto waxba aan kuu kariyo male markaasuu bur waa maxay ku markaasay ku tirda wixii aan kuu karinayay markaasuu yiri cafa allaahu canka ilaahay dembigaaga ha dhaafo buu yiri laqad adhabti can caqli sabciina mas'ala toddoba mas'alo xala tolo aan ratibay ayaa berisla'aanta iyo daqiiqla'aanta gurigu ay ilow siisay imaam malik baa usoo dhigay oo usoo dhigi jiray deedna markaas markuu farabatuu dee bukhaarkii kacay bukhaarkii kacay buu imaam malik yiri warda gacanta yar hagaaji ha wada sana ha wada bixinine waxaaga ilaasho buu ku yidhi soo wadi mayna uni leena imaam shaafici kelmadanuu yidhi markaa dad gaajoonay waxuma dhigi kara buu yidhi ardada wax u dhigaya hadday agteeda ku gaajooto imaam maalikana soo uma dhigi karo wax ninka wax iga dhiganaya waa inaan ogahay noloshiisa aan wax ka ogahay wadaad ree hargeysa arday ka dhigay wax ka dhiganaya in badan ardaygiiba haasaawo bilaabay howlahan u galay ha markaasi guur buu ku heshiiyey waa tan dhow dhowda hargeysa lacagtuna badan howlahan lagu galo sheekh wax ka dhiganaya weligiibuu u tegu kuyii sheekh de waa hawsh way dhowdahay wax ila qabo waxay caawi wax uunta hawsha iga gud waryaahee buu yidhi kitaabka ay naga dhexeeyey jeebku inagama dhexeeyey waryaahee he kitaabkay naga dhexeeyee dhowdhowda zaadku inagama dhexeynaad er halkee yarkii yaraaba ii yimid markaa isagoo ileni ku taalo ileni ay ku taalo halkaas ayga ayaaskayga majruux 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 dhaawacan intaan arkayo inta aanan arkaynin baa ka badan damajka yarkaa in xitoolay gaaray war maxaad doonaysaa baa war sariirta iyo fadhigana anaa raadinaya baan ku ka seexo sariirta ugu fiican sababa wax la dhigo oo naftu hoosta ka jeceshahay calayo sariir baa ku ashcal islaantana oo raad ku dheh hadda fiir hadda maxaad muxuu ku leeyay markaa min baabu naseexa waxaa ka mid a wataqwiyatuhum in axtaaju wax yani wax dhigidda waxa la rabaa in lagu daro maxay jaanibkii maxay jaanibkii maxay toolay suluukiga waayahay xadiidkii nabigu soo qaatay ibnu lasraq baayactu rasuula allaahi sal slam calaa iqaamati salaati wa iitaa'i zakaati wannusx soo xadiis ma haysa taas isagunoo soo qaatay macalinow xilka ku saaran waa ilmahan mustaqbalkiisa iyo maxay toolay iyo aayihiisa allahuma salli calaa sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam waaye naseexada haddii ardayga ka imanayo uu macalinka u sheegayo ama hadduu macalinka uu ka imanayo ardayga u sheegayo waa in hee si sir ah waa in si sir a ugu sheegaa macalinku hadduu ardaygiisa ku arko wax si ah waa yaanu fasalka dhexdiisa ku dhex ceebaynin tacamadnii binusxika fi infiraadin wajanibnii nasiixata fii jamaaca faina annasiixata fii jamaaca tawbiikhun laa arda istimaaca hada kalaam imaam shaafici akaad waxay sheegay sid buu yidhi aroos wax igu sheeg haddaad ummadda marada igaga dhex dhigtid de waa dagaal sokeeya anoo iska kaa celinhayaa markaa adha waa iska kaa celinayaa rag rag bacal idhi arday noqon mayne rag isgalay ayay noqon hoos ila bax wax iigu sheeg ardayguna macalinkiisa markuu wax u sheegay isaguna waa inuu ama warqad ugu qoraa ha ama buug uu mas'aladu ay ku jirto xataa hadaad kala xishoonaysid xataa mas'aladaad isleedahay wadaadku ama arrinkaa isleedahay wuu ku yargalgashay kitaabaad isleedahay way ku hagaagsanen baad leedahay sha kitaab kanaan helay bal ila soo eeg ma lihid mas'ale heblaayaad karkaarka weydaarisay ee waxaad leedahay hee nin sacuudiyaa tegay turkiga waxbarashuu u tegay markaasaa masaajidku salaada subax ku tukadaa kitaab nin imaam turkiga kitaab ka akhriya wacdi buu ka jeediyaa ninkaa turkigii imaamkii maalin walba maxamed cabdiwahaab buu wax ka sheegaa maalin walba maxamed cabdiwahaab buu ka sheegaa waa bidcuaa ninkana waa ni sacuudi ka yimid oo ina cabdiwahaab wuxuu u haystaa bacda nebiyi buu yar u jira waag yaabay ardaygii sacuudigu ninka sida wax uu sheego war ninka yaa kaa qabtaade masaajidana imaam buu ka yahay dee waana turki waa magaaladiis isaguna waa arday taalib waxbarasho meesha u yimid kitaabkii thalaathaha usuul thalaathihii ayaa intuu soo qaaday yeerkii sacuudiga ahaa ayuu ka jaray maxay haragii labadii baale mu'allifku ku qornaa dee
بوق يوسك أي ما شيخ والله أنا أف عربي ما أقام أف عربي أنا ضعيف ضعيف أنا ضعيف ضعيف أنا أنت عالب عالب أنت أنا ضعيف ضعيف إيسو أخري بيقول هدو واحد قلدي هاي إيشك نك تركيا قاطين تيار هذا مكاسو روك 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 ما في قال الله وقال الرسول أصلا رسول ثلاثة ويدي كارك قال الله ما في حتى هذا الشيخ قم تجر حتى كلها نصوص صار نقد مكاسو كور مكاسو ما شاء الله ما شاء الله هذا أفضل كتاب قال الله قال الرسول طيب طيب مكاسو طيب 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 مكاسو ما عبد أبا قري عبد أبا قد بالو البصار نيت أيا هذا قري والله أك والله أنا ما أعرف أنا ما أعرف كذبا علاقة في عن لها نبيه الشيخ حج كان كله نبيه العلماء دي حج كان حتى لقي تذكيبان اسبر أرض غير مسمية تناصح مسمية نصيحة مسمية لكن سيبو سمية سبع علمية أيو محتوى أيو تاو سمية دولة فرب بضم بو هل كان محتوى صوبر دقة يا وقت وما هي نواه راسه ما بحث كم قدم بيا أما ما حف أفراد وحوي العناية بمجلس العلم وأكون قاعد يقول هذا environment كحلو قدر قنايو سمي هذا فصلك باحذا مجلسك قرحنتا هجاجنتا عرفك معلم كل ركوا صاحرنا يو أرض يقول ركوا صاحرنا يو أذوجا قبلها كم جيران ها عندك صوب بوفينا ذوق واحد صلى الله مصلى أثير هذا أنت صو إذن وحويا وحويا مجالس مجالس العلم ده مركا وحال الرضا قفك واحد نجيا يقفك واحد نجاريا إن فار ما تكي واحد كل نجار لهذا إنه دياري هاي إسناء محتوى لسجنا إن محتوى إلا ديار واي واي معلم بقى نودي جري فقه الشافعية وقال يا ريارين حلو هوري في الأزهر مركا فصل كلا نوجو جري معلم أردد ويدلي حيث فقه أفر معلم بقى نوسو جري جري حنافة مالكية شافعية يا حناب أفر معلم بقى سوق الله وقال معلم والبو حق حيث تامحي مذهب كيس عدة وتحي أنا قلت وذاتك الشافعية نودي جري أيانا كحيسين جري كوحبا روحين فصل فصل قرحيي وحوها معلي خطادة خط كيسا قروح بدنا فصل كأن فقه الشافعي كأن كل دين جرني فصل كأن قروح بدنا يسكن كيوها هو الكلمة كأن كل جرنا كلوها مقاسو حقوة ذا قوري بحيث آيات القرآن كأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم وحو كده حباري وحو كاري فلاورس أيو كاري وذوك أيو محيطه أيو كاري نظافة فصل كيقاس يعني فقه الشافعي وحنا جعليسيي فصل كبعليك أيام حتى أنا جعلسي أنا أنا كبير بيقولك كبير مركو أنتوا يمادو وهاك أنتوا فلسطين رجلي يا ألمس يا ألمس لك بقاس سعودي يا رجلي هبين كيو رشاي خاص ما خاص يقول ده معلن كان يوم فرد يا أرض يا أرض يا ديم مقاس أرض يقول رجلي يا أخي هذا سومالي كيف يدرس لنا مقاس رجلي إسقى بحتى هذا فير هذا مركو ما حي إن للدياريو ماشى وحنا قلنا جانا يو أول قرحي أول هجاجي يضرب حكوجرتا waxay ku jirtaa deeb ku rooyay war badan buu ka sheegay idinka akhri doona hadii ilaahay idmo bidni illahi tabaaraka wa ta'ala allahul musta'an wa alayhi tuklan wa la hawla wa la quwwata wa hayabu sawtil maame waxa kamida eeg wa majliski wa fasalki soo ma wa ardagii macallinki soo ma muxuu soo qaaday mulaasamatu siwak ardag way soo cadeeyda macallinku rahe afar jeer soo afar jeer oo soo cadeeyda macallinku هذا أرضه يبر سواء هذا يدو معلك محلك الربع أربع مرة أكثر كو سواك قض الأذى قص الأذافر إذا طالت سو بس سو أرضه ده ما يكتر بس كنا كنا حتى حتى ما كيانو وطلع إيجو كانوا وكجرا هذا يا يوسف الله يهديك تنقية برامجه وروايا لا حسك سو هجون ديو سو سنة دي ما هي النبي صلى الله عليه وسلم حسك سو أجاجي ما أرضي وبعلمك هذي ودير هذا إيه شاربيس وده ده تموق تموق أربعة لأنه بحر ها خذه إيك ألا يغفل الترجل والتدهن معلك يا أرضي جيبا معلك ما إن أنا اللي بين صافر ده تبيه هنا صاير صح إيش صح داش الله يبارك فيك أو قرب يقول بس كلمة ده ها اسنو اسنو ايلو محتو لي ماده واي اجتهاده في نظافه في نظافه ثوبه انه عصبون هذا مرض قصب ماها لكن مرض اكو اكو رضي الصلاه
xajaduna ku soo arkaa wadaas waa all right hadii kale aad abba soo kaawadaa sadex iyo islaama culay saarin abba soo kaawadaa haaso ijtinaabuhu ta'aam alladhi fihi raa'iha kariha fasalka markaa soo galaysid ha ya subhaade soo cunin wax saaru ardaygu dee ha hasbe ama dee kama sii daro suba haduu halkan la soo galo soo galo abishgeed way qaslu yadihi ila akala zuhaymun buyu hadii wax dufalo soo cunay gacmiisa lafteeda soo si aanay subaqiya wixii aanay uga soo uga soo eeg ixtiraasuhu min aljashaa ha ku dhex daacdaacin fasalka buyu azraq baale ينفعش حتى انت اصلا محو ديارين يا محي جوي فصلك يا مجلسك ايو ديارين يا وكان وكان مالك بن انس صاحب موطا وحو كدغي جيري كتابيسه وحو كدغي جيري قبر النبي صلى الله عليه وسلم يا منبر النبي دخليس هلكاس درسي كد مشان قالوا لنا روضه روضه ان مدينه تغنى مشان كو اوردنو ادك لوغ توكدو هذه روض ما بين قبري ومنبري روضة من رياض هل كان إمام مالك أنس فريس جري مركاسا محيطر وحالي أنتو صوم صوم ما يدو أو نر نظيفة صوح يدو أو قرك صوم محيطر لي شال يو وعذر اسكو سو جبي حتى ها أي إمام مالك أنس فريس جري ها مركاسا مكاسو كبيرا بجي حدثني نافع عن ابن عمر عن عمر عن صاحب هذا القبر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم مركاسا الله وضع المريا شوف المقام شوف المقام أول مرة أنا أقول عن أركي أفرية الضباطك 1974 أما 1975 حمار دي شيء سمع مرتو حمار دي شيء يبقى يدوك حسابتك على جرجرة 1975 أنا حمرتك يعني حمر حكى لك تجي قبيلي قبيلي وحن أبا الله يرحمه يجي شيخ علي صوفي رحمة الله عليه رحمة واسعة شيخ علي صوفي يا أووي شيخ محمد يارا أيا حركوا ها قلبتك أو ذا رجلي كتب تو ذا راعي رجلي قوس يقان يا مكان قاسو أبا كوير شيخ أو صاحب كان شيخ محمد يارا أووه إلى يومنا هذا ها وحن حسوس رهي gacantii sheekh cali suufiya salaame barigaas sheekh wa salaame gacanta ka dhukada gacan ka annaha al misku al harir al zabarjad araf ka iyo miski ka soo arfayay waaya gacantii sheekh aan ku salaaman halkan ku qabsaday markaas maalintii wada basay u hayay gacantii gacantii miis waxa lagu cunay ma guriga baanay mid waxba kuma cunayaan ku gacanta sheekh iba ku soo salaam sheekh cali ba ku soo salaam شيخ صوفي ماكو صو سلام كعنتي إلا وسكع مركز توان سكير هذا هذا افتي شوف سامين الآن واحد يكشى كين يا كنت صرنا سكوكور سما قبل 50 عاما 45 50 معه عشان يعفر تصنع نوين إني كور هذا الشيء مكا سامين تأت أركتيد معلن كا يهمديس كيس يعرف كيس يهيبديس يوقار كيس يدر كيس يسعد كيس يكفتن كيس المهم حيكون ريبس ها سامين بعد وين لو شيء صدم بم حيت علي كله آخر الكلمة حي نقول دم بيجي إذا ورقي شن تهري إذا كشيء إحسان الظن وستر العيوب إحسان الظن وستر العيوب يدنوا معلم من معالم بين المتعلم والمعلم أو ده حيس يدنوا إنه أسطر طال حال أركتي هذه معالم وحي أردك آت كأركتيد ها حفظ يا حضين دت كل حدودها كل عشيق وحي سجى دو شيء كرتنا أشيق وحي آت والد كيس أشيق كرتنا محيط ولا أشيق وحي آت كلا إلالين كرتيد السجى يوم ما مركر أنت كلا إلالين كرتيد كلا إلالي ما هو ما قرأ يا معلم هذا يقول ما كرفون ما توش بات توش متي هنا صلى على رسول الله يو ما ملكي أرض هذا قاعد حيا واحد كلا يردبر كرتيد كلا يردبر واحد كلا أستوري كرتيد ها إلا أي واحد صو أي صو بحان وأدمارين كري أدمارين كري ويدي لكن مركابة هل كيرون قالوا مد مقيقا قصادر المهي لا دون كلا هي بكون نعي
yaa saasoo kale marka adigu waxa lagaa rabaa maxay saturulcuyuub saturulcuyuubna may noo tahay nasiix min nasaax rasuulillahi sal slam man satara satar ilahay soo xadiiskii ma haysaan qaabkaana maxay toolay in loola dhaqmo oo ardayga aad adigu maxay toolay aad ula dhaqantid wa xusnu dhanni ardaygana waxaa la rabaa macalinkiisa xusnu dhanni inuu kula dhaqmo isagu laftiisu oo maxay toolay qaab iminka mushkiladda ugu weynee weliba maraykanka haysata yurub ingiriiska ahaa afarta waddana iskandinaaviyad way ka badbaadeen isku dar reer galbeedka maanta mushkiladda ugu weynee haysataa waxa weeyaan macalinkii iyo ardaygii wax allaala wax xushmadoo ka dhexeeya ma jiro oo contract macalinku mushahar buu qaataa wax allaala wax ardaydaa ka galay male soo imika ma fadhidaan ima soo eegaysaan ardaygu xaq wuxuu u leeyahay xisadda inuu yimaado ardayga macalinka uu dhabarka u jeediyo xaq buu u leeyahay anu inaan imaadaad igu leedaa inaa ku daawado iguma lihid buu ku leeyahy dhabarku u jeedinayaa moobaalkaasi iskaga jarayaa lama hadli karo macalinkuna uma hanjabi karo allaala wuxuu ku samayn kara maxay tuul haba yaraatee male maxaa ka baxay meeshii tanaasuxii iyo satrulcuyuubkii iyo walaalnimadii iyo kalgacaylnimadii iyo ijlaalullaahi laynu ku bilownay ayaa meesha maxay tuul meelaha laf dhabarka ay u dumayaan ay u baaba'ayaan waa halkaas waa meeshii uu john kennedy uu ka qayliyey ee uu yidhi haddaynu waxbarashada iyo cilaaqada macalinka iyo ardayga hagaajin weyno waynu dumaynaa waa meeshii uu reegan uu ka qayliyey waa meeshay maanta ay ka wada dhawaaqayaan xal maxay toole loo laayay laba waddan baan kaga baxaya oo arrintan ku guulaysta oo muslimiinta ah maleysiya iyo turkiya oo hadda ah maleysiyana waxbarashadii 1978 ayuu wasiir noqday mahaatiir ninkii mahaatiir marka daba primary sarka noqonaya warka hore dhakhtar buu ahaa siyaasadduu gale dhakhtarnimadii waa iskaga tegey wasaaradda waxbarashada loo dhiibay 1978 waa baxay jabaan buu tegey isagoo wafdi wata jabaanbu wuxuu ka soo amaahday kaarikulumkii waxbarashada ee xisaabta natural science wixii natural science physicska chemistryga ayuu soo qaatay alculuum atadbiiqiya wixii ah ayuu soo qaatay sideediiba u soo qaatay kow wuxuu yidhi waxaan u baahanahay macalimiintii dhigayeena inaad igu dartaan oo macalimiinteeda ii tababara markaa macalimiin maleysiyaanina waa diyaariyey macalimiin jabaaniisena uu soo ma balaash bay ku soo siiyeen waa soo kiraystay adduunka balaash ma jiro ma ictiraaf ayaa ku ictiraaf ad waxba helo gaajoonaya ma jirto adduunka waxba la kala qaataa waa soo qaatay waa kee intaasoo macalimiin ay tababarobi mushaarkii ayna siinayaan saad wax u dhigtaana igu tababara waaya culuumtii natural sayniska ma soo qaatay macalimiintiina halkan ma keensaday muxuu yidhi maxaa ii dhiman diintii iyo akhlaaqdii iyo qiyamkii iyo taariikhdii iyo juqraafiyadii ha culuumtii loo bixinaya maxay social science intaa wuxuu yidhi cidna marti ugama ihi islaamkaa rij ku ah buu yidhi islaamkaa qani ku ah buu yidhi intaas islaamkan ka soo guranayaa buu yidhi jaamacada islaamiya pakistan raxmatullaahi calayh sheekh axmed casaal iyo tiimkiibu u yeedhay dhiga buu yidhi manhajka tarbiyada ee islaamka qora buu yidhi anagaana xoogaaga shilimaadka idin siinayna jaamacada islaamiya alcaalamiya maleysiya de raggii maxay tuu la fadhiyey tiina way u diyaariyeen mahaatiir mahaatiir muxuu isla helay markaa laba qiyamkii iyo akhlaaqdii hadda aan ka sheekaynaynay oy professeero diyaariyeen aqoontii natural sayniska oo waddanka adduunka markaa hogaaminayo jabaan ay diyaariyeen labadaa hal arrin baa ka dhiman labadaa xagal saddexaad baa ka dhiman aliraada siyaasiya political will isagaana wasiirkii marka ahaa oo iminka marka aad fikrad iyo aqoon iyo buug iyo qoraal aada wasaaradda waxbarashada geysid eed madaxtooyada aad u geysid odayga maanta fadhiya aad u geysid ee aanay danaynaynin waxaa idinma soconaya ma soconay laabudda aqoonyahanku fikradda uu keenaya curinta waa inay ka horeysaan ayaa layaa doonid siyaasadeed waa inay jirtaa doonidda siyaasadeed maxay diyaarinaysaa budgetkii lagu fulin lahaa aqoonyahankii fulin lahaa environmentkii lagu fulin lahaa iskuulladii la geyn lahaa saddexdaasoo wada socda ayuu mahaateen axmed ku bedelay waxbarashada maleeshiya tartan iminka adduunka ma ku jirtaa mise kuma jirto ku jirtaa tiimkan iminka turkiya joogaana saasay sameeyeen sagaal mise 11 sagaal jaamacadood buu ugu yimid
Erdogan sagaal jaamacadood ayuu ugu yimid maantana 36 jaamacadood jaamacaddu ugu waaweyn buu xitaa ka hal jaamacad buu ugu tala galay kali ah in leadership ka soo saarto aqoon soo saarto hoggaanka jaamacad ibn khaldun jaamacato ibn khaldun oo istanbul laga furay wax kale ma qabato leadership hoggaan hoggaan wax barasho hoggaan diimeed hoggaan siyaasadeed hoggaan dhaqaale hoggaan qaanun dadkii ummadda hoggaanka u noqon lahaa leadership ka kaliya ayaa lagu tababaray halkaas ma xitaa dhigta marka al amaliya tacliimiyya oo u fadhidaan macallimiinta aad u tihiin waa meeshii wadankan iyo dadkan ee laga handelin lahaa wax laga qaban lahaa laakiin waxay u baahan tahay wax fara badan oo la isku daro aad baad u mahadsan tihiin wa sala allahuma wa sala baraka ala sayyidina maxamed jazaakum allah khayr soo qaybtay barnaamijkan sheekha waxaan jeclahay inaan dhamaan su-aalad weydiiyo hore inuu ogaadinayo cilaaqada ka dhexaysa macalinkii ardaygu sheeku wuxuu noo sheegay say u fiicnaato inay waxbarashada noo fiicnaanayso taa waa xoojinayaayo anigu braymariga waxaan kasoo baxay mahad carabna khadaab rag culumo ah oo khaali cabdillaahi badeed iyo maxamed cabdicasiisi ay ka mid yihiin ilaa naxariisteen maxamed saalkii dhintay oo akhlaaqdooda iyo diintooda u fiicantaba waxay soo dhigeen CV-ga iyo waxbarasho waa ku darayeen waa ka kow markaan soo gal jibiyey braymarigii waxaan galay dugsiyada dawliga mid ka mid a magaciisa sheego muhiim maaha taariikhdeeda waxbarasho kuma daro because of waa maalintii ugu horreysay macalin iskaar cabbigaan arko macalin ardayga caayayaan arko qaar waxaa dhacay fasalka gudihiisa inay diintii dhacayan laba saddex macalin waa laga yaabaa inaan taariikhda ku abtirsano jaamacaddii waxaa noo fadhiistay allah ha barakeeye ustaadka jaamacat alqarni alcaalamiya iyagana waa ku faanaa markaa taas runtii waxay tilmaamaysaa ardaygu cidda uu hoos fadhiisto inuu leeyahay dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa markaa sheekha waxaan weydiin lahaa iminka lafteeda waxaa laga yaabaa dugsiyada inay weli sii dhigaan macalimiin dee iyagu balwadii isticmaalaya waxyaabaha ugu nayaka badnay arki jiray waxaa ka mid ahaa dugsiga sare waxaa isbartay macalimiinta intii balwadda lahayd iyo ardada intii balwadda lahayd sasaacaha la israacaa hebelo meynoo haysaa wilkeenni yara haye macalinna mari dabeetana halkan baa lagu soo wada qiijiya taas waxay cakiraysaa inuu soo baxo dee ardigii aynu rabnay iminkana wilkii sii jirtaa weli iskuullada bal talada uu sheekhu ina siiyo waan doonayaa inaynu ka wada faa'idaysano qodobka labaad su-aashida labaad inu adhacaya waxa weeyaan maanta macalimiin baynu nahayo waxbarashada waynu ka wada dareegsannahay hoosudhaceeda waxaa laga yaabaa galaaska 70-ka arday fadhiyaan waxaan macalinku wadaba waxaa doonaya 5 arday haddaynu badino 10 arday baa doonaya sababtuna waxa weeyaan cilaaqadan fiicnayn macalinka fiican ee ardayga la xisaabtamo ee dabagal ku sameeyana ardaydu way necab yihiin nin laga yaabo inaanu maadadanu dhibiya ku fiicnayn oo ardayga isagu si kale iskaga maslaxa ama laabishaba hadduu doono ardaygu u jecel yahay ama laga yaabo inu maxaad u baahan tahay soo maarkiisku inuma baahnidaa de anaa intaada ku siinaya adigu meeshaan ka bariseeye shaydaanka iska naaro yar dhaafi iyadu nimanka wa jirtaa bal markaa macalinkaa fiican ee isagu raba inuu ardayga la xisaabtamo dabagal ku sameeya aada bay ardaydu kala fogyihiin sababtuna waxa weeyaan cilaaqadan ayay wanaagsanayn macalinkaas waxaa laga yaba inuu isagu la xisaabtan kan u arko ardaygi inuu macalinkan de uu la col yahay labada su-aalood baan sheekha weydiin lahaa labaduba tala ahaan inuu naga siiyo waana ka baxay horta jazaakum allah khayr anigu ma yihi khabiir tarbawiya ma yihi darsigeen iminkana waan daneeyaa waxbarashada waan daneeyaa waan jecelahay laakiin qof ku takhasusay education iyo qof ku takhasusay bedaqoji iyo qof cilaaqo iskuullada la leh oo macalimiinta la leh waan ka fogahay ubadaan dhalay oo iskuullada dhigtaa waa jiraan oo tagoo ka yimaado iyo macalimiin aanu
qaraan us jecelnahay iyo qaraan us jiirjiirnaba waa jira. Xirfadda macalinimaduna waxay la mid tahay xirfadaha adduunka jira, ayay ka mid tahay. Fiihim saalix wataalix, xirfad walba waxay leedahay, saalixeedana way leedahay, taalixeedana muxuu kale way leedahay. In la yareeyo macalimiinta akhlaaq xumada u horseedaya ardayda, in la yareeyo oo institutionada waxbarashada lagu yareeya aad bay daruur u tahay. Xilkaasna waa xil dowladeed. iskuulada private-ka laftooda wixii macalinin qudwo aan ahayn, inta ay iska yareyn karayaan ku bedelan karayaan macalimiin qudwa in la helo waa asalka weyaan. Fataqullaaha mastataactu, institution walba halka uu ka gaari karo kobcinta. Hadduu doonaya xataa iskuulka private-ka inuu bright inuu noqdo, iskuul la jecel yahay inuu noqdo, macalimiintiisaa u samaynaysa sumcadda, ilan gidaar kuma samaynaya sumcadday leedahay. Imika masaajid weyn dhisoo malaayiin doolar ku dhis, haddii cidda dhex joogta aanay dadkii soo jiideen inuu dadkii aanay wax u dhigayno, dadkii aanay aqoon u lahayn, dee masaajidka yaa soo gelaya? Lan qofku aqoon baa loo yimaaday. Wakadalika waxbarashaduna waa saas oo kale. Inta kale dowladdu ay gacanta ku haysana ma haddii awlawiya laga dhigto, priority haddii laga dhigto waxbarashada, waxay leedahay afka lagama yaahdo, afka in laga yidhaahdo maaha. Beri baa nin maxay tolay wasaaradaha ka mida ayaanu sheekaysanay, markaasuu yidhi waxbaas oo kale, wax badan buu ii sheegay. Magaasaan ku yidhi waxa aad sheegayso budgetka ma laguugu daray baan ku yidhi. Waxa aad samaynayso way fiican tahay, budgetka ma laguugu daray may buu igu yidhi. Daawad riwaayad baad ii sheegaysaa baan ku yidhi. Hadaba allaala waxaad ii sheegaysaa ma jire, intan daba intan anagu durusaa masaajidka akhrina baan ku wax fiican hala sameeyo, wax fiican hala sameeyo, intaydii baad ka sheegaysaa baan ku. Marka haddii la rabo wasaaraddeena waxbarashadu in laga dhigo Somaliland priority number one inay hesho, oo macalinka tayadiisa, macalinka aqoontiisa, ardayga xurmadiisa, environment-ka ay wax ku dhiganayaan, curriculum-ka horumarintiisa adduunka in lagu xidhmo, haddii la rabo in la sameeyo, waxaynu ka ogaanaynaa indicator number one budget-ka loo dhigay. Budgetkii sanadkii hore kii ka horreeyay waynu wada haynaa, kaan baan eegaya anaa igu akhriyeen, inshaha igu akhriyeen, inta TV-ga soo hor fadhiisata inshaha igu akhriyeen, ha anuu number baan eegaya. Wallahi wasaaradda waxbarashada waxaa laga dhigay priority number one, wasaaraddii beeraha number two, wasaaraddii caafimaadka number three. Okay, maxaa la siiyey? Wallahi budgetkii waddanka 35-40% baa la siiyey. Maalintaasaa la leeyahay okay, now priority waxay noo ah waxbarasho, caafimaad, beero. Haddii numberka haddaan waayo, priority inoo maah. Marka isbedelkan aad ka sheekaynaysa iyo dhibtan aad ka sheekaynaysa sidiibay maxay tahay anigii lahaa political will, al-irada siyaasiya fi tatawur tacliim. Hoggaanka siyaasaddu hadduu doonayo waxbarashadu inay priority number one ay noo noqoto, way noo noqon kartaa. Haddaanu doonayna number 5 iyo number 6 ay noo noqoto, de waynu isla meereysanaynaa. Sawir cad ma? Waa jawaab labadaba isku ka daray. Jazakallah khair. Laba su'aalood baan weydiinaa. Mid waxa weeyaan macalimiinta wanaagsaneed ee aan balwada lahayn, imika hadda ustaad waxay ku urureen meelaha gaara oo iyaga laftigooda intay iska raadinayaan oo dee waa la yeegsaday macalinka wanaagsanaa meel gaar macalinka ku ururay meelaha gaar waxa kusoo haray oo dadkii danyarta dhiganayaan dadkii balwada lahaa. Marka macalimiinta laftigooda la iibsanaya ee dee meelo ka saliri badan ama ka laag badan tegaya, ee maamulayaasha laftigooda ee iskuulada ka soo iibsanayaan, iyaga maxaad kula talin lahayd? Waxa weeye dee kulley waxa jirta meelaha qaar baa waxa dhacday dee macalimiinta wanaagsaneed ee aan balwada lahayn ay joogaan oo priority macalimiinta ugu wanaagsan ee ku ururan iyagoo aan balwadii wax toona lahayn, meelaha qaar oo dawligu ugu badan yahay waxa kusoo haray macalimiintii balwada lahayd. Iyo taa waxa weeye su-aasha waan ku weydiin lahaa waxa weeye maxaa wax talaabsan ee macalimiinta laftigooda kala iibsanaya ee kuwa jira baadan dowladda ee qaar ku fadhiya ama baadan kuwa ku jiraba. Su-aasha labaad waxa weeyaan macalinkii iyo ardaygii waxa sii kala fogeynaya wasaaradda waxbarashada, imika haddana call number bay samaysay macalinkii ardaygu dabagelayay ee uu si wanaaga u dabagelaya goorintka hadda dhaqaaqaabu call samaynaya wasaaradda buu la hadlayaa. Den waxaa dhacdaba in wasaaradda laftigooda kuwata hadda ku tiraada maxaa lamar baa loo sameeyay, imika haddana wasaaraddu ay tiri haddii lagugu xadgudbo
xisaabta uu dhigi jiray ingiriiska uu dhigi jiray deedna waxay fureen iskuulo private ah ayaa hadiyisa ka fureen oo gelinka dambe la yimaado oo majaano free ah ardayda ingiriiska ku adagtay anaga u dhigayna ardayda xisaabta ku adagtay anaga u dhigayna ardayda fiisiska anaga u dhigayna cid walba anaga u dhigayna wadaadey haya dadkaasi kuwa imika iskuulada furtay maaha mushaar ka qaata lacagaha maaha imika kuwaas iyagoo wadaada ah ayaa waxay ahaayeen ardayda baahan han wax u dhigno kaasa magaalada bartamaheeda boorama iyo burco iyo hargeysaba dhacoodana waan kuu sheegay hadaa doontid ayo joogaan maata markaasa ardayga intay iskuulka ugu tagaaray u soo dhigaaro intii ereyo diintana ugu daraan ilaa shuuciya beriga joogtay meesha ayay odhan jireen inta ay maadooyinkaas ay ku adag tahay qolol baanu magaalada bartamaheeda ka kireen firii baan wax idiin ku dhiganaaye kaalaya maxay xambaarsanaayeen risaalad bay xambaarsanaayeen baaq bay xambaarsanaayeen inay gudbiyaan ayay maxay ayay ahayd dee shalay kuwaas haa sameeyey aabayaashiini adeerayaashiin bay ahaayeen maydaan samayn karaynin maydaan isku tegi karaynin inta afcareebiga ku fiican maana isku tegi karayn inta xisaabta ku fiican maana isku tegi karayn soo soomka iskuul ma joogno soo xilli ma dhammaado gelin dambena ma madhna soo wax hoolkaasoo dhan soo ma madhna haddaan xaafadaasoo dhan idhaahdo waxa laalo wixii fiisigiisa uu ku adeega firii baan ugu dhigayaa iskuulka maamulkiisana lacag kama rabo qolka ii fura haddaan ku dhinaahno uu qof kastoo inaga mid uu saacad ku tabaruco ma samayn karna mise ma samayn karno ma samayn karna soo ma samayn karno waa laakiin haddaan maxay xambaarsannahay risaala waana xambaarsan waana waxay gubayaan horta marka hore aniga saas oo kale aan samayn karo fasuuladii waan haysanaa goobihii waan haysanaa waalidkii waa inoo ogol yahay maamulkii waa inoo ogol yahay ma dowladda ayna diidaysaa u ubad kale in waxbarashadooda kor ayn u qaadno ma odayga ayaa odhanaya carwaa kaase ubadka waxa u dhigina laakiin inagii baanay kurbad inagu haynin inagii baan usoo jeedin fataqullaaha ma istataactum haddaynu markaanaana xaafadan kanaynu uga dhiganna xaafad heblaayo iskuul baan uga dhiganna xaafad heblaayo iskuul baan uga dhiganna marka aynu qadeena aynu tagno ilaa maqribkaa dhigaynaa maxay tahay frii baanan ku dhigaynaa nin walooba wixii aa taqaanid ubadka maxay tahay ubadkii ma isku xidhnaanna mise iskuma xidhnaanayno mayna jeclaanayn ubadkaas mise ayna ma jeclaanayo waalidiinta dhalay kalgacayl ma inoo haynayaan iyo xurmad ma inoo haynayaan ilaahay ajir ma kaga helaynaa mise kagama helayno yaa inaga hor jooga ma etoobiya inaga hor joogtaa ma maraykan baa idin leh maxay tahay ubadkiina waxa u dhigina ma ruush baa idin dhegadhegaynaya waxa idinka hor jooga waa ayo ma musabbi waxaa idinka hor jooga cid allaan cid idinka hor joogtaa ma jirto aan ahayn inagiibaan rasaa'iliyiin ahayn naxnu lasna asxaab rasaa'il ma nihin asxaab masaalix subxaana rabbika marka waxaynu muxuu noqonayaa hadal qabow kelmadaadi kelmad qabow carabkaagii kama soo baxayo risaaladaadi wadnaha iyo boga kulul kama soo baxayo dadkii maxay tole ma gaarayo adigu ma saamaynaysid cid ma saamaynaysid cid kuguma saamayns mayso dhagax madow baa taa laa macnaa laka laakiin maxaa rabna wixii inaynagu isku bedelno oon dhahno wacajiltu ilayka rabbi litarda ilaahow aniga xilka isaara taagtay iyo tamartay intay tahay waan ka soo baxayaa wixii aanan gaarayno maba gaari karo wixii aanan qaban karayno maba qaban karo folamtarigii ma soo celinnaa atatawuc ma soo celinnaa tatawuceeni ma soo celinnaa aroortiina inta yareeu shaaha ki adeer magacaagi muxuu ah war axmedow dhegayso aadeer dhegayso war aroortiina intaynu kalahno islaamaha mushaharkoodii yaraa iyo kiradii guriga iyo daqiiqdii yareed iyo dhuxushii yareed iyo leerka inteedeer ma doonanaa intaaso rabbana aatinaa fi dunyaa bay haydeen horta taa halkaa ma dhiganna maxaa inoo soo haray gelinkii dambe habeenka o dhan ma inoo soo haray war inna waxbarto waxbarashadiina kobciya inna ummaddii haynu wax ku celinno hadeega hadda adeer hadda saddexdaa qaybood ma ka dhigannaa aroortiina shilinka ma doonannaa waa all right in yarna wax ma dhiganna waxbarashadeenni ma kobcinnaa laba saacadoodna fulintani ma ku darnaayo xaafadaynu deganayn ee degaankeeda waxbarashadeena ma ku celinnaa haddaynu sidaa toban sanno ku wadno 10 years haddaynu ku wadno saameyn intee leeg baynu saameynanaa weliba maxaan idinku darayaa the cost is zero the cost no budget waxaynu haynaa meeshan wax ku dhiganayna layrkii wuu siraadan yahay macalinkii waa firii ardaygii waa diyaar aabba iyo hooyo way ku jecelyiin way kuu soo ducaynayaan laanduna waa all right laandiina waa all right khalaas yacni meel aad leedahay budget ma hayna iyo lacag ma hayna maa is a zero cost waa samayn karnaa adeerayaal laakiin maxay nalaga rabaa inaan inagu he
إنه لن يمادنا محي بايو نيركينا لن يمادنا ونقول إنه بادروا بالأعمال وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد أفرتي سؤال ودوين دمادين.